inkastoo aan u shoo hadiyadiinu ka dhigay caafimaadka haddana haduu caabuqyo xumada ay ku haleesho ladimaysid hurdo hujuum iyo hadal himiliya higsi ileen waad ka hadhaayo halisbaad gashaaye adigoon hindi ruushka u hayaamin ama hoyshisheeya halkaad joogtidyo magaalada hargeysa hosbitaal mudano halkaad joogtid iyo magaalada hargeysa hosbitaal mudan oo hufan oo takhasusa hal doorkii dhakhaatiirta dal iyo dibad lagugu habeeya horow gaadha new hargeysa hosbitaal hadhac qabow iyo hilaac roob hosbitaal nooga dhigano horseedkii caafimaadka ah horyaalka dhakhaatiirta shaqaale heelan shaqadoo heegan ah nadaafad heer sare ah hubaal iyagaad ka heshaay horow gaadha new hargeysa hosbitaal hosbitaalka takhasuska ee niyu hargeysa waxaa kugu diyaaray dhakhaatiir ajaanib ah oo u dhashay waddanka Ruushka waxaana ka mid ah dhakhaatiirtaasi Ruushka Dr. Cabdisalaam Khodiyadov oo ah khabiir qalinada guud ku xeel dheer Dr. Sharibov oo aqoon sare u leh cudurrada ku dhaca wadnaha iyo beer subayga wuxuuna ku hayaa mashiinada ugu casrisan ee lagu baadho ciladaha wadnaha waa echocardiography iyo ECG Dr. Sarin Morganova oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada infection-ka iyo cudurrada keena dhalmo la'aanta iyo qalliinada haweenka iyo Dr. Farxad Dooshan Daflatov oo takhasus sare u leh ENT sanka dhegaha cunaha iyo waliba xooqadaha caruur iyo waayeelba haddii aad faruurnaydo fikirku ku gubtayna isaga ku furtaamino faylalka diyaarshe Farxad Dooshan oo dhakhaatiirta Ruushka ay waxay degayeen isbitaalka gudihiisa xaalad kasta iyo xilli kastana xaadir bay kuugu yihiin manaan ilaawina mudankii dhakhaatiirta cudurrada guud ee geeyigeena Dr. Cabdisalaam Cali Dr. Warsame ayaa iyagana ka helaysa waxaa kaloo sheegan sharaf iyo amaan leh shaybaad casri oo kala shubaya wixii lagu shubo runto shiilan runto shiilan kugu shaxsiya geesta kalena hospitaalka oo adeeg kasta oo caafimaadaad ka helaysid wuxuu ku hayaa daawooyin tayo sare leh lagana keenay wadamada UK, Germany, Egypt, Jordan iyo wadamo kale hadaba hospitaalka takhasuska ee New Hargeysa oo ku shaqeynaya 24 ka saacba wuxuu koonfur bari kaga beegan yahay saldhiga New Hargeysa wixii faahfaahin intaas dheerna kala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda niyo Hargeysa Hospital.